السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، كسود بدول عليها الحلقة دين اللي بي لبطنات إيو إن أستامها صوص على أن سو شيء دونا إن هذا تسكو أركته وحويا وحالو يقانا السحر المرشوش سحر ك قفك اللغود دادي أما اللغود دادي سوء غد الصعودة ama dharkiisa lagu shubaya ama jirkiisa lagu shubaya shayaatinta loo soo adeegsanaya ama muxuu aha meelaha uu maray ayaa lagu shubaya. Xalaqadan qayb ka mid ah mar baan ka soo hadlay, haddana waan sii adkaynaa insha Allah. Sidee loo daweeyaa haddaba sixir marshuush, sixir kala daadiyay ee qofka loo daadiyay ama jirkiisa lagu daadiyay ama meelaha uu maray lagu daadiyay ama gurigiisa lagu daadiyay ama muxuu aha catabaadka guriga lagu daadiyay ama muxuu aha guriga albaabkiisa loogu daadiyay, sidee loo daweynaya iyo maxaa calaamadaha lagu yaqaan marka ugu horeysa. Calaamadaha lagu yaqaan way farabadan yihiin walaalayaal, waxaan kasoo qabsanaynaa dhowr qaybood. Kow, calaamadaha lagu yaqaano sixir marshuushku waxaa ka mid ah: kow, qofku waxa uu dareemayaa xanuuno jirkiisa kala duwan, jirkiisa ayuu xanuuno farabadan ayuu ka dareemayaa, dhammaan jirkiisa oo dhan oo aan kala go' lahayn, xanuun iska socda, meel uu ka socdana aan aqoon qofka. Midda labaad, waxa uu dareemayaa qofkaasi ee sixirkaasi marshuushka qabtay xaraarad jirkiisa oo dhan oo aad ba u kululaanaya soo u jooga. Kadib intaa ka bacdi, haddana waxa uu dareemayaa qabow fara badan buu dareemayaa oo sida haddana kadis ah, yacni waa jirkiisa oo kululaada, qandho fara badan qabata oo si kama usoo jirkiisa u kululaada iyo si u jooga haddana isla marka isbeddel ku dhacayo maxaan ku dhahdaa, ama hadili doono maalin ku dhaaf ama maalin walba, yacni saa u kala u qabanayso qabow zaa'ida qabanaya, xataa jawiga haddii uu kulayl uu yahay qabow zaa'ida qabanaya, haddii jawiga oo qabow uu yahayna kulayl zaa'ida qabanaya, yacni sida way isweydaaraan, ama ayagoo kulayl jira asagoo kulayl jira ayuu qofkii muxuu ahaa inuu sii kululaada laga yaaba, amasena muxuu ahaa ee sii qabow laga yaaba, intaa oo dhan waxa weyaan isweydaarka wuu dhacaya. Sidoo kale xaaladaha marka way soo noqnoqotaa in badan, xaaladahani way soo noqnoqdaan oo qabowga iyo kulaylka qofka inta ugu badan qabanaya, waxaan lagu yaqaanaa calaamadaha sixirka la yidhaahdo sixir almarshuush ee qofka loo daadiyay ama lagu daadiyay. Waxaa jira marka jirkiisi waxa uu yeelanayaa qaybo kala duwan ee kala duwan oo ah aada moodid nafro ku dhacay, nafro ayuu jirkiisa qaybo kala duwan ayuu yeelanayaa. Sidoo kale waxaa kaloo meesha ku jira ee qofka calaamadaha lagu garanaya ee sixir marshuushka, riyo xunxun buu ku riyoonaya habeenkii ama maalinkii markuu seexdo. Habeenkii markuu seexdan, riyo qaab daran oo maxaa garanaysaa ee cabsi fara badan ku beeraya ayuu ku riyoonaya. Maalinkii hadduu seexdan waa la mid, isku mid weyaan labada waqtiba, marka mar walba markuu seexdaba riyooyin xunxun buu ku riyoodaa. Waxaa intaa dheer marka waxa laga helayaa jirkiisi daldilaac ha noqoto ama dhaawaco ha noqoto ama nabrooyin ha noqdo oo kala duwan ayaa maxaan kula jirkiisa laga arkayaa. Waxaana ku dhacaya qofka calaamada ugu dambeysa, tashwiish ayaa waxaa kaga furan fikirkiisa iyo qaabka uu fikirayo oo dhan qof isku toosan maaha, wuxuu sheegaya ma garanayo, waa qof isdhexyaacsan, wuxuu ku hadlay ma yaqaano, hadalka qaab uu yidhaahdo ma garanayo, yacni qof nooca ma wax weeyaan aanan caadi ahayn. Marka taas calaamadahaas ayaa ka mid. Waxaa kaloo jira marka acraad waxaa jirta kasoo muuqanaysa qofka jirkiisa si toos ugu soo muuqanaysa, ama malaabistiisa ama dharka uu xidhan yahay oo muxuu aha lagu garanayo. Waxa weeyaan xanuun ayaa waxuu ka qabanaya qofka lugihiisi iyo gacmihiisa ayaa xanuun ka qabanaya, wuu xanuunsanaya, luguhu ka xanuunsanaya, gacmaha ayuu ka xanuunsanaya, leanna sixirkaasi marka wuxuu noqonayaa kan dharka looga daadiyey weeyaan. Kan dharka looga daadiyey ayaa sixir marshuushka ayaa waxa uu ka dareemayaa xanuun gacmaha iyo xanuun lugaha ayuu ka dareemayaa. Sidoo kale wejiga ayuu ka bararayaa, sidoo kale wejiga ayuu ka bararayaa. Sidoo kale waxa uu dareemayaa mar kasta cabsi daran ayuu iskaga jiraa qofkaasi, yacni waxa uu ku sugan yahay waxa weeyaan cabsi joogta ayuu ku sugan yahay. Waxaanu ku riyooda saan husoo horey usoo sheegnay, yacni riyooyin xunxun habeen iyo maalin hadday doonto ha noqoto. Haddaba insha allahu tacaala qaybtaas calaamadahaas haddaad isku aragto, insha allahu tacaala dawadeedii waa ay fududdahay. Esbaad oo calaamadahaasi aan sheegayo si fiican u dhegeyso oo dib u raac. Haddaad isku aragto waxaa ku haya waa sixir almarshuush. Dhammaan calaamadaha aan soo sheegnayna waajib ma aha ama qasab ma aha dhammaantood in la wada arko.
waxaa laga yaabaa calaamadaha qaar in la arko, waxaa laga yaabaa calaamadaha qaar in aan la arag, waxaa dhici karta in dhammaan calaamadahaas oo dhan qofku ay kasoo muuqdaan, waxaa laga yaabaa in lugaha ay ka xanuunayaan gacmaha aan xanuuneynin, waxaa laga yaabaa in gacmaha ay xanuunsanayaan lugaha aan xanuuneynin, waxaa laga yaabaa in aanan riyoonin, laakiin cabsi daran mar walba ay ku hayso, aad cabsanayso, mar walba aad cabsi ku hayso, waxaa dhici karta maskaxdaadi tafkiirkaaga inuu saxsan yahay, laakiin jirkaaga maxaan ku dhahdaa dhaawacyi ay ka muuqanayaan wejigaaga inuu bararsan yahay. Marba calaamadaha wax weeyaan in dhammaan la wada helo waa shardi ma aha aslan, laakiin in qayb ka mid ah la helaahay waa tan muhimka ah in la ogaado loo baahan yahay. Haddaba halkaasaan idinkugu soo gabagabaynaya xalaqadeenii 22-aad waxaan idinkaga tegayay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.